هرينا وعنجي سوغو ماركتي لور جير سوغو نمت وجددنا يا هيد ان ادينك هل كان كتب برتان ايضا اسلوب لغا قرو ارنتاس اي هوغاميان مامولك شرفت لها ادغمدا قال كعيو iyo ki dowlad goboleedka galmudug intaba ilaahay arintaas waana waafajiyay ayaguna waa naga ogolaadeen adinkay idin keenayn ay idin soo qoreen oo ciidan idin soo qorteen anagana waa ka ogolaanay ka asluub ahaan maanta meeshii maraysay ii maalinki aan inta imaanayni meeshii marayso waan kala garanayna adinkuna waa aragtaan anagana waa idin aragnaa wax kasto lagu dadaalo oo laga shaqeeyo horumar ah oo ay umadu hoggaamiso wanaaga laga gaara marka waxaan u mahadcelinaynaa maamulka degmada Galkacyo iyo Galmudug heer gobol iyo heer degmo waa u mahadcelinaynaa iyo heer dawladeed intaba adinkuna waxaan ku kala tagnay inaad qaadataan waan ku dardaaranay tababarka la idin siinayo ay macallimiintu idin siinaysay iyo juhdiga idin gelinayaan inaad si dhab ah u qaadataan barina aad ummadda ugu adeegtaan macnaheedu muxuu yahay meesha tan ciidamada joogo military aad degan oo sugida degan ciidanka booliska degan adinkaa ka dhina dawladdu afarteeda lugood inay meel ku wada hayso yaa sharcigu yahay lugtii dhinayda adinka ahaa oo ugu dambeeyey shaqadiina halkan way ka dhinayd Galkacyo maxay tahay waad ogtihiin asluubi shaqadeeda waa dhowr qaybood qayb ammaankay ka galaysaa markii la barbaariyo oo ay heerkaas gaarto qaybna waxay ka galaysaa hayayaal waaye oo dambiilah ee cashir u dhigtaa waa tii ruwaydiin kugu dhigay dambiilaha ay booliisku soo qabtaan oo ay ciidamada intooda kale ay soo qabtaan dadkii hayn lahaa baa tihiin oo gurigan ku hayn lahaa intaad adigu ilaalinaysid ninkaasigaasna wuxuu raadinayaa buunda deebuleyski uu adiga kaaga baxsan lahaa ama kugu dhibaatayn lahaa wuu asna raadinayaa positive iyo negative isku tihiin waxa la idin barayay waxa waaye sababtaad isaga ilaalin lahayd ama u ilaalin lahayd ninka lagu keenay oo dembiilaha aad waxna u bari lahayd waxna ugu sheegi lahayd aad u toosin lahayd asluubtiisa iyo dhaqankiisa aad u toosin lahayd waaye horta waxa la idin baray taasna ogaada odayaashan habeen iyo maalin idin kor taagan waxay in ka rabaan lacag in kama rabaan ayagaaba wax walba nolola idin siinay waxay in ka rabaan waxa waaye dhab inaad tababarka u qaadataan beritana wixii la idin diibay ummadaad ugu adeegayseen kuwii ka soo bixi lahaa oo lagu aamini lahaa inaad noqotaan waay ujeeddada waa la idiin dadaalahayaa dhibbo wax la yidhaha waa jiraan jiruu leeyahay tabasho badan buu leeyahay laakiin waa rag wax rag soo wada maray nin ragana waa ka baxaa nacasna kamaba uu bixi karo dhakhtarkana waa in ku dhex jiraa 24 saac qofkii meel laga hayo war intaa laga hayo xoogaa xanuun baa biya waak horaan ugu talagalno dhakhtarkiina waa haysataan waxaan aad ugu mahadnaqaynaa maamulka halkan ka jiro sida taliyaasha ciidamada iyo maayarki magaalada iyo mas-uuliyiinti sida xoog gale in kugu matidayso idin kor taagan ayagana waa u mahadcelinaynaa mar labaad iyo mar dambe iyo mar kaleba waa u mahadcelinaynaa booqashadanada maanta taasay ahayd waxaa la rabaa mudug oo dhan ama xeebta ha jiro ama bannaanka ha jiro dembiilaha in halkaan la keeno dadka ilaalin lahaa inaad tihiinna ku xisaabtama waxbarashadeeda qaata gacmaha isqabsada waxaa kaloo mamnuuca qabiil in kama rabo maalintii laidin soo qoray qabiila in ka dhammaaday askariyaa tihiin geedkaasna aan ka dheeraanno aad aan uga fogaanno askaro waxay isu raacdaa isku dugsi aan ahayn isku dhibow aan ahayn isku kulliyad aan ahayn isku ciidan baan ahaan jirnay ciidan qabiilkiisa wakaa abtirsiinihiisina wakaa dufcad koobaadaa la dhahaa hadda adinkaa koobaadkii ah labaada in ku xigi doonto dufcaddii koobaad ahaa aniga kii labaadaan ahaa sheekadaasaa la isku warsadaa maana reer hebel iyo sheekadaas waa dhammaatay arrintaa u diyaar garoob waana mahadsantihiin diyaarna waa u tihiin waa in ka muuqataa